salaamu calaykum waraxmatullaahi wbarakaatu halkani waa arabsia nius daawadel kusoo dhawaada warkii xilligan ee arabsiya neus qodobadaaan ku soo qaadan doonala waxaa ka mid a kooxaha uwanteeye dhibaatada ka wada magaalada laas caanood oo deegaanka gambade ka sameynaya garoon diyaaradeed oo kumeelgaadh ah iyo xoga sheegay inay heleen diyaaradaha darooniska eey adeegsadaan kooxa argagixisadaahi dalka soomaaliyana waxaa labadii bilood u dambeeyey laga duwaan geliyey dhimashada toddoba boqol oo qof maxkamad ku taalla dalka kenyana waxay dowlada soomaaliya ku xukuntay lacag malaayiin shillinka kenya ah kadib markii la dacweeyey safaaradda ay soomaaliya ku leedahay dalka keinya daawadeqodbaasi waxay ka mid ihiin wararkaannu idiin haynae ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwo kaloo faah-faahsan kooxaha uwanta ee isku wursaday magaalada laascaanood <laughs> ee xarunta gobolka sodale somalilan ayaa bilaabay inay garoon diyaaradood ku meelgaada ka hir yiqleelaan deegaanka gambadha oo u dhaxeeya magaalooyinka laascaanood <laughs> <laughs> iyo garowe sawiro la baahiyay ayaa muujinaya booyado biyo ku dhaadinaya dhul bannaan oo ku yaala gambadha halkaasoo loogu talagalay in laga hirgeliyo garoon diyaaradood oo kumeel gaadh noqonaya xogaha hordhaca ee arabsida news halka ka heshay ayaa sheegayaan kooxawanta ah ee ka amar qaatay garaadada beesha bariga sool ay doonayaan hilligan, hal in garoonkaasi ay xilligan xaadhxaadhayaan inay kala soo degaan saanad ciidan oo ay dhulka soo marin kari waayeen sidoo kale hirgelinta garoonka gambada ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan xoga tibaaxaya in huwantu ay dalka yaman ka heshay diyaaradaha yaryar ee daroniska loo yaqaano ee loo adeegsado qaraxyada argagixisanimo waxaa la sheegay in diyaaradaha yaryar laga soo ebiyey dalka yeman maalmihii uu dambeeyeyna lagu xidxidhayay magaalada garowe iyadoo la doonayo in la keeno gobolka sool si diyaaradahaasi loogu adeegsado weeraro ka dhana ciidamada qaranka somalilan ee halkaasi ku sugan hase yeeshey dharaaqyadaasi oo dhan waxa la socda ciidamada qaranka somalilan kuwaas oo u diyaarsan <imitation> inay ka hortagaan <imitation> dhanka kale xogo qarsoodi ah oo la helay ayaa sheegaya in kooxaha huwanta ah oo gacan ka helaya kooxaha ku sugan dalka gudihiisu ay doonayaan inay weeraro amni darro ka geystaan magaalooyin ka mid ah kuwa somalilan sargaal ka tirsan dowlada soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay lacag malaayiin ah oo maxkamad ku taalla dalka kenya ku xukuntay dowladda soomaaliya xukunka ayaa uxa riday maxkamad ku taala magaalada nairobi oo qaaday dacwadaha muralnada sharciga ah maxkamadda ayaa dhegaysanaysay dacwada ay shirkad ganacsi oo dhismaha ka shaqaysa ka gudbisay dowladda soomaaliya shirkaddan oo ay leeyihiin dad soomaali ah ayaa ku dacweynaysay in safaaradda soomaaliya ee keinya ay kaga baxday qandaraas tayactirka safaaraddeeda nairobi xabiib maxamed cigaal oo ah qunsulka safaaradda soomaaliya ee keinya ayaa sheegay in ayna jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ka taalla maxkamadda iyo xukun lagu riday midna waxa uu sheegay in warkaasi maxkamadda ay warbaahinta un ka arkeen waxau intaasi ku daray inayna jirin shirkad dhisme oo heshiis af iyo mid qoraal ah oo ay dowladda soomaaliya la gashay shirkadda dacweynaysa isagoo u xusay inayna jirin wax xukun ah oo lla socodsiiyey iyo lacag magdhow ah oo laga filinayo inay bixiyaan maxkamadda ayaa shirkadda dhismaha ka shaqaysay oo xukmisay in lacagdhan saddex iyo labaatan milyan oo shillinka keniya ah ka dalban karto dowladda soomaaliya shirkaddan ayaa sannadkii labadi kun iyosagaal iyo tobankii safaaradda soomaaliya ee keinya ku soo ogtay dacwad ka dhanah jaminta qandaraas ku aadan dayactirkaa safaaradda oo ay wada galeen toddobo sanno ka hor xaakimka alferd mabiya ayaa u ogolaaday shirkada dhismaha ee kingisliy construction limited in lacag dhan saddex iyo labaatan milyan oo shillinka kenyaa ay ka dalbato dowlada soomaaliya markii uu xukunkan dhacayay dowladda soomaaliya kuma ayna sugnayn maxkamadda iyadoo maxkamaddu sheegtay in inkastoo loo diray waraaqaha maxkamadda haddana dowladda soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay goobjoog ka ahaato xukunka dhacay shirkadan dhismaha ayaa sheegtay in dowlada soomaaliya ayqandaraasa dayactirka safaaradeeda nairobi la gashay sanadkii labadi kun iyo lix iyo tobanki qiimaha dayactirka ayaa markaas ku kacaya lacag dhaln saddex iyo konton dhibic shan milyan sida ay sheegtay shirkadu shirkadda ayaa sheegtay in heshiiskan qayb ka mid ah ay qornayd halka qaybta kalena ay ahayd heshiis afka ah waxay shirkadda maxkamadda u sheegtay in safaaraddu ay jawisay heshiiska una diidday shaqaalaha shirkadda inay bilaabaan mashruuca iyo inay bixiso lacagtii hadhsanayd oo dhammay saddex iyo labaatan dhibic afar milyan shirkadda ayaa sheegtay in safaaradda ay qandaraaska ka baxday iyadoo aan wax ogaysiisa bixinin shirkada dhismaha ayaa sheegtay in bishii nofember ee sanadkii labadi kun i kob yo labaatan ay waraaqaha maxkamadda ay dowladda soomaaliya ku dirtay shirkada d h l xaakimabeya ayaa sheegay in markii maxkamaddu aragtay caddaynta iyo rasiidka ay warqadda ku dirtay shirkadda ay u xugmisay in lacagta ay ka dalbato dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa looga baahnaa xilligaasi inay afar iyo toban maalmood gudahood kaga jawaabto warqadda maxkamadda sida xaakimku sheegay shirkadan dhismaha ayaa markii ugu horreysay dacwad ku soo ogtay safaaradda soomaaliya e kenya bishii julaay sannadkii labadi kun iyo labaatan balse waxaa loo sheegay in safaarad aan la dacweyn karin maxkamadda ayaa shirkada u sheegtay inay dacweyn karto dowladda soomaaliya balse ayna u furnayn inay dacweyso safaaradda shirkadda dhismaha ayaa kadib wax ka badashay dacwaddeeda iyadaoo dacwaddeeda ku soo hogtay dowladda soomaaliya waddamada muslimiinta ayaa ku shiraya dalka sacuudiga si ay uga hortagaan gubitaanka qur-aanka kariimka ah ee lagu gubay dalka swidhen ururka o i c ayaa shir deg dega ku yeelanaya magaalada jidda ee dalka sacuudiga waxaana shirkan lagaga hadlayaa sidii si wadajir ah tallaabo looga qaadi lahaa gubitaanka kitaabka qur-aanka kariimka ah ee arbacadii ka dhacay dalka swidhen dooda ay soo qaban qaabisay sacuudi carabiya ayaa lagu lafagurayaa tallaabooyinka ku habboon ee laga qaadi karo waxa ay ugu yeedheen fal gardarada ah kooxdan ayaa horey u cambaaraysay falkii wiilka dhallinyarada ah ee aslaanka kasoo jeeda dalka ciraaq uu ka geystay dalka swidhen nhinkaasi ayaa ka sameeyey bannaanka masaajid weyn ee magaalada stokholm ee caasimadda dalka swidhen fil ay ka gadoodeen dhammaan muslimiintu maalintii ciidal adxa inta badan wadamada muslimiinta ah ayaa u yeedha safiiradooda u jooga dalka swiden si ay u muujiyaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin falkaa lagu gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah ee sharafta le inka badan toddoba boqol oo dhimasho ah ayaa laga duwaangeliyey soomaaliya intii u dhaxayso toddobiyo labaatankii bishii mey ilaa saddex iyo labaatanka bisha juun ee sanadkan labada kun iy saddex iyo labaatanka sidaa lagu sheegay xogorin uu sameeyey mashruuca lagu magacaabay akled oo ka shaqeeya falaqaynta isku dhacyada hubeysan dhimashada ayaa la sheegay inay ka dharatay daraasiin weerar ah oo ay kooxda al-shabaab la beegsadaan ciidamada midooda afrika e admis iyo kuwa dowlada federaalk soomaaliya gobolka galguduud ayaa leh tirada ugu badan ee dhimashada iyadoo in ka badan laba boqol iyo siddeetan dhimasho ah la diiwaangeliyey muddadaasi gobolka shabeellaha hoose ee dalkaa soomaaliya ayaa ku xigay iyadoo laga diiwaangeliyey in ka badan laba boqol oo dhimasho al-shabaab ayaa sheegtay inay dileen in ka badan laba boqol iyo labaatan askari oo soomaali ah intii lagu guda jiray laba weerar oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada ceeldheer ee gobolka galguduud xogururintu waxaa kaleo sheegaysaa in isqabqabsiga siyaasadeed uu wiiqay ololihii ka dhanka ahaa kooxda al-shabaab ee ka socday dhowrkii bilowd e lasoo dhaafay dalka soomaaliya mid ka mid a waxyaabaha hakiye wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab waa muranka ka taagan gobolka hiiraan oo u dhexeeyay madaxweynaha hirshabeelle iyo gudoomiyihii gobolka hiiraan khilaafku ayaa sii xoogeystay markii madaxweynaha hirshabeelle uu xilil ka qaaday gudoomiyihii gobolka hiiraan lix iyo tobankii bishii juun ee dhammaatay si kastaba ahaatee markii admis ay bilaabeen inay isku diyaarinta